xuquuqda mudaharaadayaal cadeysan ayaa mudaharaad ballaaran ka dhigay bartamaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mudaharaadkaasi waa ay kaga gadoodsanaayeen xadhigii maalintii shalay maxkamadda ciidamada qaranka Soomaaliland ku xukuntay jeneraal Doolaal oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee halganka dib u xoreynta Soomaaliland ka soo qayb qaatay. Dadweynaha oo nala hadlay ayaa hadalladoodu waxa ka mid ahaa: waxaan u leenahay sarkaalka xidhan ee ciidii wada kama u soo naafoobay ee xaqiisa Xadhigiisa meesha aan ku marayna anagu aan imikada aanu nabadda ku helay in imikada la soo daayo Hadii kale meel alaala meesha jooga oo ugu tagin Hadii nabadgelyo waxa ku dhisan tahay ciidanka qaranka iyo ummadda Soomaaliya iyo guurtada iyo odayaasha culimada Hadii waana loo dhiga la huray magaranaysa tan la huray ninka garanaya gumaysigiina waa la garanaya marka waxa la leeyahay nabadgelyada lagu soo celiyo musabbixiyo dawladda wax ka sareeyo ma jira maantana waa lagu duurtay habar jacaylna ku dooratay marka waxa weeye nabadgelyada ku saa lagu soo celiyo ninkaana cadaaladda iyo hal qaado hal qaado aan ciidanka ninka ka tirsanaa xidhan baan kamid ahaa de hal sida ayaan leenahay waa kibir waxaan leenahay sarkaalka la xidhay ee xaq darada ku xidha waa in la soo daayaa Hadii la soo deen waayo way ololeysaa ciiddu ciiddu way ololeysaa kula jiri maayo halku joogaa baan ugu tagaynaa macaa ilaa iyo meel alaale meeshu ku xidhan yahay waanu daba taaganahay waan ugu tagaynaa waan ka gubanaynaa amase aan ka gubanaynaa amase ku mudaharaadaynaa cadaalad darrada nimkan joogta geesta kala taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa isaguna soo gaaray halkaasna waxa dadkii mudaharaadka ku dhigay ku kala dareeriyeen ciidamada booliska dhinaca kale ayaa la ciga Bukhari oo ka mid ah wariyasha gobolka Togdheer oo ka mid ah saxaafadiisa ka wax ka duubisay goobtaas ayaa isagana xabsiga loo taxaabay Cabdi Qani Baafa Television Star TV magaalada Burco.